waxa naga madnuuc oo xaaraana saldhig ciidan oo dal aan daris nahay aa weliba dowladaha dariskii saldhigiyo ma kala samaystaan waa shuruucda u taala caalamka sidaa darteed ma anfaco bays ciidan oo itoobiyaani wax kasta oo deegaamadayada mushkilad ku ahna ma yeeli doono war ma yeelaynaa ma yeeli doono waxaanan yeeli doonin oo si mug iyo mishaan la'aanan u yeeli doonin in saldhig ciidan laga siiyo degmada lukaya iyo agagaarkeega hababa yaraatee wax saldhig ciidan ayaanan ogolayn si mug iyo mishaan la'aan midna ogolayn waan ka soo horjeednaa yeelina mayno beesha baabar muuse iyadoo duufaantii sagal ay raadkeegu ku yaalla degmada lukaya dadkii duufaantaasi ay qabsatay oo weliba caadkii fadhiya ayaa la yidhi bays ciidan baa in hor keenaynaa aqbali mayno halkani waa magaalada lukaya badda xeebteedii baanu fadhinaa waxaan halkan ka caddaynaynaa baddan lukayaad ee laga bixiyey saldhigga milatari innaba inaanaan annagu raalli ka ahayn raallina aanaan ka noqon karayn marnaba aanaan ogolaanayn ciddii isku dayda in ay samayso waxaasina amba ay keento dalal kale annagoo nalagala tashan dadka deegaanka ninna u daba fadhiisan mayna annagu dhulka u ilaahay na dhigay annagaana naloo daba fadhiisan intaasi waa intaan u dirayo ciddii annaga nagu soo socota naf iyo maal iyo muruqna diyaar baanu u nahay wixii qaldan ayna ummadda u cuntanayn inaannu ku dhimanno muruqayaga iyo maalkayagana aan ku bixinno diyaar baanu u nahay haddaan nahay beelweynta baabar muuse warku waa kaa dhammaaday baabar muuse qodobka ugu adkaa ay barkii dambe meel iska wada taagtay waa qodobkaa la sheegay waxa weeyaan saldhigaa baabar muuse waxay isku raacday inaanay ogolaan siday dee ugu iskugu raaceen inay ugu dhintaan iyo inaad ka dayso labadaanbay mid noqon taasi